هلا وبركاته ميل ولو أشوكتان بعد بدي سلامي يا سولو هذا ان دور قضب بحر باينا كهلو أدي الله إلهاده ودق دقا حوق الدق دقا نايلان مقران سايد السياء يان ربا أصحابتا كحران بيجكا بريهان أد مقران سوق مبدني ما شاء الله لكن ويلكم باك إن شاء الله نماتي وي ورد دقا حروتا ربعينا اللي وداقو دور قضب وصدح قضب ملاسا ان حالة دا عيدان كوغ arinta wan ka hadli doonaa iyo khilaaf ee soo kala dhax galay ciidanka jooga oo wax ka hadli doona qodobkaas waxa kale oo kaga hadli doona barnaamijkan hadii la ilaahdo niki muuse biixi oo magaran saay ee maanta inankiisi uu dalka u boobay ee aroos weyn u dhigayo magaran saa dhowr iyo lacag aad magaran saa dhow malaayiin doolar ay ku baxayso u dhigayna wan ka hadli doona waa arinta arin laga aamuso ma muuse gabadhiisii ayuu dalka u boobay xaaskiisii gabadha u boobay ayuu magaran saay dalka u boobay arurtiisii mid buu dalka magaran saay mid walba waxba u xiray qaar baa magaran saay kabaha soo dajiya qaar baa magaran saay shidaalka gaar u keena ninkii muuse meeshii noocaas buu ka dhigay ilaa islaamihii ee habaryarihii ee dooyinkii waxaan ku wuri ayadiisii shanay tan hadda wadanka u boobay magar markaan ninka muuse waan dul istaagi doonaa qodobkaas waa iyo waa muhiim inaan ka hadlo iyo waxa arrimo badan xog badan oo ogeyna runtii waan dii sheegi doonaa iyo ninkaa yare uu maanta guursaday mahad muuse biixi lagaa magaciisa waa dii sheegi doonaa war ku saabsan waa dii sheegi doonaa way waxa kaloo ka hadli doonaa waxa kaloo ka hadli doonaa haddii la dhahdo arooska noocan ee dhacaya yaa loola jeedaa yaa lagu yiirsanayaa wadoogtooda ilaa 500 nin baa xiran فيصل عبد بوتانيك اللي نشري فيصل هو اللي واحد رأي هاي مركز خير كاسنا فريم ما ندر دونا يجوا ولا جدول جرسنا يا ولا لا جدول باشالة يا وحوي وقصلي يا صعب كي تسمع يعني ترى يجا ماشي كبر حموك ما ورنا يا وردلك وحوي إن أنا قد دتك يجي واحد حنا موصوي دتك يجي حقيقة جيسي ما ورنا كرام قفر كرام مثلا نور بقى راسك وتاعي هاي وكم مش حرادة يا هل قاسي ود التاعي kuwaana fariin baan dooni doonaa xaaladda oogna waan ka hadli doonaa iyo ciidamada khilaaf soo dhex galay waxa kale oo ka hadli doonaa qodobka insha Allah arinta beesha samaroon oo ciidan loo toobaray way waxa ka horreyn doonaa beesha samaroon oo ciidan loo toobaray beeshii samaroon ciidan baa loo toobaray oo gobolkii awdal dawaasi socdaa horta gobolkaasi dhawaan buu go'ayaa saa wararka anigu ku hayo ciidan baa loo toobaray oo magaran saa maanta 200 wiil ayaa magaran saa dawladda Itoobiya ay toobartay 200 wiilna way soo gali doonaan sadde la filayo magaran saay gobolka awdal bay iman doonaan halkaas aanay de magaran saa halgankooda ka bilaabi doonaan dawladda Itoobiya arinta runtii ka dambeysay oo xogta iyo barnaamijka soo dhanfkaasan ka soo helay marka samaroon waxa la hanbaliyo ciidankiina soo barta isku tiirsanaada hawshiina qabsada qodobka taasan ku dhaafay way ciidamada oog ma oo korto meeshan oog la leeyahay habeenadu dambeysay dhan ciidan baa lagu sii daabulay carruur meesha lagu sii wadaa carruur baa la geynayaa dadku way arkayaan fadlan barnaamijka la sii gudbiyo aad baan salaamay dhamaantii asxaabta halkan ka salaamaysa waalaikum salaam barakaat dhamaantii soo dhawaada way og ciidamo badan baa jooga oo ka waraysan ciyaalkii wixii mancaamada dhiganayay wixii madaarista dhiganayahay wixii magaran saay ku noolaa hawdguntii wixii magaran saa galbeed ku noolaa dhammaan dadkii oo dhan waa la soo ururiyey muuse markaa wuxuu rabaa meeshan inuu dagaalkii ugu dambeeyey oo ismiidaamin baan ku sheegi karnaa dagaal ismiidaamina ayuu ka rabaa meeshan uu ku sameeyo ciidamo badan buu meesha baryihii ugu dambeysay kusii dambilay ciidamadaas maaha ciidamo tababarna waa ciidamo marya calaasa oo aan tababarna lahayn khibrad ciidana aan lahayn weyn ciidamada meesha lagu sii wado uu muuse ku sii wado marka waxa dhacday ciidankii meesha la geeyay ee dawad ogtiino ciidanka magaran saay waa loo kala sad buriyaa ciidanku magaran saay qaar baad de si wanaagsan dee mushaharkooda iyo waxooda loo siiya qaybna lugta mar walba lagu hayaa oo ogtiin qaybna lugta lagu hayaa oo dee ciidanka meesha jooga wax ma wada qabaan sidakooda ogyihiin ciidan wax wada qaba iyo ciidan magaran saay isku dee duruufa maah qaar baa waxay qaataan shan mushahar bay qaataan shan mushahar bay qaataan qaar baa intaas oo caagla qaata qaybna waxa weeye xabada la iskaga dhiga oo meeshaas waxa weeye wuxuun baa la geeyaa dee meesha xabadu ka dhacayso weliba meesha khatarta ah ayaa loo diraa halkaas ama lagu qabtaa ama magaran saa ay ku dhintaan badankooda waxaan ka warhaynaa in ciidan 500 gaaraya ay xiran yihiin oo arrintii go'cadde 25 dhacday August
lagu qabtay ee waxa soo dhan ee marka laga yimaado ee magaran saayid waxa weeye Muusa ayaa waxa soo qalada sameeyay ninkii dambigii inta la galay cid la xisaabtantay ma jirto cid qabsatay ma jirto wali mana iska daaya xafladihii waxa uu sameynayaaba inuu dadkii ku dul arooso oo family-giisi ku dul guursadaan ku dul baashaalaan dadkina ay saarta tumaan niyo dadkan meesha jooga miyey la taagay tolo mise anaga waalaniyo nin baa oran jiray hal ana majnuun maana waalan am yuqanni cad mise cad baa laga yeesay barnaamijka la sii gudbiyo page kana soo follow garee way nin baa oran jiray maana waalan mise cad baa laga yeesay imika waxa noo cadaatay in dadkan meesha jooga dhahrgeysa jooga badankooda ay taagan yihiinba ninkii waxa soo qalada sameeyay ee magaraasa dalkii baabiyay ee dalkii dumiyay ayaa haddana sacabka loo tumayaa aroos kolba ku duu aroosanayo leh hebele uu ka soo qayb gal ee arooskayga oo xisbiyada mucaaradku meesha taagan cirra taagan cirra horta anaga naguma matashay haddaan mucaarad nahay aroosyada aad tagtagaysay Muuse hadla ee magaraasa ka dul ninkinayso cid allii cidaad ku matashaa ma jirto soo maad garan adun baa wax iska xumeeyey adun baa wax iska xumeeyey uu ninkiyo kolba magaraasa ay sidii ilma yar gacanta lagu qabto qosqosol ma fahan markii horeba ninka meesha la joogtay maxaa mucaaradka nimankan laba odayaasha horta xisbiyada mucaaradka dhamaantood iswada raacay horta waa niman aad u jilicsan inay fiilaantoodii ku noqdaan baa wanaagsan meeshan anagu buurti baanu gelaynaa waxaan leenahay hubkeennii dib baa loo soo qaadanaya oo fureen waxaan leenahay buurteenni iyo hubkeenni inoo soo qaada buurti waa inaan galnaa buurti baa inoo ballama anagu wax kaloo caawa aan idiin sheegaya ma jirto ma Muuse caruurtiisa u boobay dalka oo islaamihiisa u boobay oo hablihiisa u boobay oo magaraasa ay waashmaanadii reerkiisa u boobay ayaan maalin walba markhaati ka noqonaa magaraasa arooskiisa ta kale xoolahan uu ku guursanayo inankiisu waa booli weyn waa xoolihii ummadda weyn waxaan lagu guursanayaa waa xoolihiinnii soomaaliye weliba dadka magaraasa ay somaliland degan waqooyiga degan xoolahan lagu guursanayaa mahad Muuse biixa gul lacagta ka keenay ma Muuse lacag lahaan jiray Muuse cabdimeer baa loo jiray dameer buudan jiray xisbiyada mucaaradka laftooda ka qayb galay way ogyihiin Muuse cirre laftiisu uu ogyahay Muuse inuu waddankii boobay oo uu liqay isagaa boqol jeer noo sheegay TV-ga soo fariistay ma fahanti isagaa baa sheegay uu ogyahay sababta uu ka qayb galaya maxay tahay soo shaambada ugu dhifan maayo dee cirro magaraas ahay Muuse oo malaha Muuse waa nin wanaagsan isla sawira soo maaha soo saasi noqonaysa ninka tuuga markaas la sawirayso ee aad magaraas sawir la gelayso waliba aad oo faraxsan micnaheedu waxa weeye dadkii taageersanaayo Muuse waa nin wanaagsan dalkiina muu boobin inankiisana xoolo magaras xaaraana oo booliya umuu xadin waa nin wanaagsan ku yaaca weyn ku yaaca waankii dhalinyarada afkii dhalinyarada way marka waxaan idiin sheegay maanta laga bilaabo wax mucaarad oo meesha ka jira ma jiraan buurti baan galaynaa hubkeenni waan soo qaadanaa meeshan waa lagu kala baxayaa nimankan mucaaradkana mar dambe mucaaradyaan lagu sheegin Muuse ayay u shaqeeyaan waa heego waa nimanka xafladaha ka qayb gelaya ee sidii dumarka aroosyada looga yeedhayay ee sida u dhex taagan Muuse ma fahant Muusena dee sawir buu la gelayay isaga waa u jaanis waa Muuse uu fashilmay waxba meesha kuma hayn uu ogi laakiin waa nimankaasa sawiraayo uu dadkii magaraasa taageersanaa uu kasoo jiitaa ma fahant dadkii waxay aaminayaanba ninkan Muuse inuu saxan yahay oo dee magaraas dalkiin aan u beebin Muuse waxaan kuu sheegayaa Muuse mahad Muuse biixi lacagta magaraasa ay ku kharash garaysay waa lacag malaayiina waana lacagtii ummadda magaraasa ay Soomaaliland soomaad garan ilaahayna magaraasa ay kaasa mi ximaayo tuug tuug dhalay oo khaayinana waati soomaad garan waya Muuse war islaamaha ma rabo inaan magacyadu sheego soomaad garan laakiin si guud baan familygaagu sheegay islaan iyo waxaan soo hadal qaadna ma rabo maanu iblaayi waxaan ka hadal ma rabo laakiin ragga la hadlay wiilashaadi Muuse wiilashaadi oo dhan dalka waad u boobtay soomaad garan mid baad magaraasa ay mid walba mid shidaalka loo xiray mid magaraasa diyaaradaha loo xiray mid magaraasa waxa loo xiray ganacsiga heerka heer waxaan maraynaa war waxa weeye lacagta maanta baxday maaha 240,000 maaha way ka badantay lacagta maanta baxday arooska ku baxday waa malaayiin waa lacagtii dhibi weyn waa lacagtii la wada lahaa anigu adduunka weligay ma arag qof lacagtii ummadda ku guursanaya oo inankiisa ugu guurnaya in gudeednimo halka wuxuu ka qabo nin lacagtii sii gudbiyay barnaamijka weli ma arag nin lacagtii ummadda inankiisii ugu guuranaya xaflad ugu dhigaya war waxaan meel xaaraan ahayn caruurtii agoonta magaraas ahay meeshii maxayd beertii cismaan dacas agoontii magaraas lacagtii laga soo qaaday weeyaan
مال اليتيم وحاران دي قفك حولها أقوانتا كو قرسة حتى إله أولاد مصيري سو مقرن أنا ما أرق دي أروس مقرن ساعة بولين لغو قرسري إنان كاك مهد موسب بيحا كل عاكتا كيان سو مقرن أدو موسو أكاد عاكتا كيان تي لمن تربات مكانت مانتا لمن تربات طيو داتك مقرن ساعة سو مالي مركا لأيه إيو كانتو تبناد واد سو قليسا حكاد عاكتا كيان تي واللوغي مشهد كيان تي معارض كلفتو دي سلاكا صورة يعني ويوغيهن إنا توب تهي لكن يجا تشرح صنو سياسات وحبك هم أوجا إن الد آيس كريم يمر فرطان بعد ملا آيس كريم كالرقو مجرس إيبي يدك اللي وصل دوي مات سياسات دو ما بحنا وحبو بحنت مجرس هاي رسيلين بيو بحنت أفكوا إنه مجرس هاي فر رسيليني وهذا ذي هاي أنه مجرس هاي اللي جاد كرن ساسا صور الله ده بس على أضيع شنو حنكون عايم تقلنا حفلة دول بيو تاجين صور يوم ما يقارن بس فرصة بدن موسى وحو ديار سنة very professional photos نمان مقراس هاي صور قاضي يالو هاري سماشي وچودو شانس كمركو ساو قعانتو قليه ساو قسليه ويو بدرا وحي صوران سياسيين تو مهسن او ميل ايهي اما مقراس هاي لغير عقل بديهي اما صور مقراس هاي اسكا يراد دي اركي شوينو دي اسكا باب ايهي ايالا لقاضيه